qarax ayaa gorow ka dhacay agagaarka warshadii hore ee caanaha ee muqdisho, gaar ahaan meel ugu dhow dugsiga tababarka ciidanka ee Gordon. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo qaraxa, ayaa waxaa lala eegtay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta marayay. Sargaalka oo lagu magacaabo Maxamed Daahir ayaa ah taliyaha ciidanka booliiska ee v i b-da ee ilaaliya xarumaha dowladda. Sida ay xaqiijiyeen dad ku sugnaa agagaarka goobta uu qaraxa ka dhacay, ayaa sheegay in qaar ka mid ah ilaalada taliyaha ay dhaawacmeen. Waxaana sidoo macaamiil ku soo dhawow bankiga caalamiga ah ee i b s bank. Bankiga i b s wuxuu ku soo kordhiyey adeega lacag la bixista casriga ah ee a t m maanta oo ay taariikhdu tahay 26 bisha novembar 2020, kadib markaan dhagaystay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka, taas oo muujisay inuu dalka ku sugan yahay xaalad adag oo keeneen abaaruhu. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad degdeg ah oo bini aadannimo, loona baahan yahay gurmad degdeg ah guda iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatada, culimmada diinka, qurba joogta, beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliyeed, inay si mug leh uga qayb qaataan taakulinta dadka abaaruhu saameeyeen. Waana arrin degdeg ah, waxaan rajaynayaa inaad si degdeg ah ugu soo gurmataan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. His Excellency Mr. Abdel Fattah al-Sisi, President of the Arab Republic of Egypt and incoming Chairman of the COMESA Authority of Heads of State and Government. His Excellency Mr. Andre Rajoelina, President of the Republic of Madagascar and outgoing Chairman of the COMESA Authority of Heads of State and Government. Your Excellencies, Head of State and Government of COMESA members. His Excellency Moussa Faki Mohamed, the Chairperson of the African Union Commission. All protocol observed. Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great honor and privilege to be participating in the 21st Summit of the COMESA Authority, Heads of State and Governments, to discuss the way forward for our regional organization. madaxweynaha jamhuuriyadda Madagascar, ahna gudoomiyaha COMESA, madaxweynaha jamhuuriyadda carbeed ee Masar, mudanayaasha, madaxda dowladaha xubnaha ka ah COMESA, xogayaha guud ee COMESA, gudoomiyaha ururka midowda Afrika, madaxweynaha bangiga horumarinta Afrika, ku-xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay, ahna xogayaha fulinta ee guddiga dhaqaalaha qaramada midoobay ee Afrika, xogayaha guud ee aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, agaasimaha bangiga adduunka ee isdhexgalka gobolka Afrika, bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno shir madaxeedka 22-aad ee COMESA si aan uga arrinsanno sidii loo sii ambaqaadi lahaa horumarinta urur goboleedkeenna. Halkudhigga shirweynaha sanadkan oo ah xoojinta adkaysiga iyada oo loo marayo isdhexgalka dhaqaale ee istaraatiijiga ah, kaasi oo ku salaysan tiknoolojiyadda casriga ah, waa mid aad u habboon marka la eego gobolkeenna iyo guud ahaan qaaradda Afrika oo leh mid ka mida da'yarta ugu badan uguna rajada fiican adduunka, kuwaasi oo si weyn uga faa'iidaysan doona isdhexgalka dhaqaale ee ku dhisan tiknoolojiyadda casriga ah, kaasi oo dhex mara waddamadeenna. I wanted to express our gratitude to His Excellency Mr. Andre Rajoelina, the President of Republic of Madagascar and outgoing Chairman of the COMESA Authority of Heads of State and Government, and his excellent leadership through one of the most difficult period in the organization's history. waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda Madagascar oo ah gudoomiyaha xilka ka degaya ee maamulka COMESA, mahadcelintaasi oo uu ku mataystay hogaamintiisii wacneed ee uu majaraha ugu hayay ururka, mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa taariikhda. Mahadsanid. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan si diiran u soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Masar oo noqonaya gudoomiyaha cusub ee ururka COMESA, waxaana aad ugu kalsoonahay in madaxweyne Cabdul Fattah al-Sisi uu si wanaagsan u sii wadi doono hogaaminta ururkan, isagoo mudnaanta siinaya dhaqaalaha iyo horumarinta gobolkeenna
si aynu uga soo kabanno dib u dhaca ay sababeen cudurka covid 19 iyo isbeddelka cimilada adduunka mudanayaal iyo marwooyin dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxay si weyn u garab taagan tahay guddoomiyaha golahan waxayna ku dadaalaysaa inay la shaqeyso dhammaan bogbah wadaagteenna si loo gaaro ujeedooyinka aasaasiga ah ee isdhexgalka dhaqaale ee dhow si looga jawaabo loogana soo kabsado saameynta xun ee cudurka covid 19 ku yeeshay dadkeenna nolol maalmeedkooda dalalkeenna iyo qaaraddeennaba caabuqan safmareenka ahi waxa uu si murugale inooga dilay dad badan waxa uuna soo bandhigay itaaldarrideenna aasaasiga ah ee nidaamyadeenna oo aynu awoodi weyna inaynu si wax ku oola uga jawaab celinno dhibaatooyinka cudurkan si kastaba ha ahaatee soomaaliya waxa ay si dhow ula socotaa doodihii u dambeeyey ururka ganacsiga adduunka ee ku saabsan ka tanaasulidda heshiiska Travis waxaan dhiirigelinaynaa rajada laga qabo in waddamada afrika ay soo saaraan tallaalka covid 19 kaasi oo kor u qaadi doona isku filnaashaheenna sidoo kalena awood u siinaya gobolkeenna inaan helno tallaal ku filan dadkeenna si la mida dalalka adduunka horumaray taasi oo inoo ogolaanaysa inaynu si wax ku oola uga jawaabno cudurka safmarka ah iyo safmarada kale ee mustaqbalka imaan kara Economies are diverse and rich in both natural and human resources. There are real opportunities to benefit from this through enhanced and efficient intra-COMESA trade if we can successfully scale up and improve our internal policies, systems, processes and cooperation. While much has been achieved in integration with COMESA, there is still some way to go for countries like mine which are only now starting to return to the path of economic development after a long period of challenges. Mudanayaal iyo marwooyin, wadamada xubnaha ka ah COMESA waa ay kala duwan yihiin, waxa ayna qarin ku yihiin qayraadka dabiiciga ah iyo kan aadanaha labadaba. Waxaa jira fursado dhab ah oo looga faa'iideysan karo iyada oo loo marayo in la xoojiyo ganacsiga gudaha ee COMESA taasi oo ku imaan karta inaynu kor u qaadno oo aynu horumarino siyaasadeennu gudaha nidaamyadeenna iyo iskaashigeenna iyada oo wax badan laga gaaray isdhexgalka COMESA ayaa haddana waxaa jira dariiqyo hor leh oo ay mari karaan wadamada sida waddankayga oo kale oo hadda bilaabay inay ku soo laabtaan dhabbada horumarka dhaqaalaha kadib caqabado muddo dheer soo jiray sidaa daraaddeed soomaaliya waxa ay si adag ugu boorinaysaa xubnaha COMESA iyo hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah oo ay ku jiraan bangiga adduunka bangiga horumarinta afrika iyo sidoo kale guddiga dhaqaalaha qaramada midoobay ee afrika inay gacan ka geystaan xoojinta aqoon isweydaarsiga kobcinta awoodaha cilmi baarista iyo horumarinta siyaasadda soomaaliya taasi oo loo fidinayo siyaasad dejiyaasha iyo ururada ganacsiga ee soomaaliya oo aan ku kalsoonahay inay kaalin weyn ka qaadan karaan barwaaqaynta COMESA iyo guud ahaan qaaradda afrika sida uu qabo heshiiska ganacsiga xorta ah ee afrika mudanayaal iyo marwooyin waxaa lama huraan ah in qorshaha istaraatiijiyadda dhexdhexaadka ah ee COMESA 2022